xirka warkaygu waxa weeye dalkani badbaad u baahan yahay. Waxaanan qabaa in yacni shir wada jira laysugu yimaado oo laga heshiiyo doorashada dalkani siday u dhici lahayd, oo si wada jira inta loo heshiiyo doorasho la wada og yahay inay dhacdo lana wada hawlgeliyo. Inta nuxurkayga horta waa intaa, sababtaa waxa weeye dareenkan qaaday baa wuxuu yahay inayna arintaa ka soconin aqalkaasad. Xeerarka hadda horyaalla golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka ee aad durtay, maxaad u sababaysay inaad xeerarkaas durto? Horta lifaaq ku xiran maaha, ma hesheen warkayga qoraalka? Waan aragnay guddoomiye, qoraalkii guddigii wadajirka uu soo saaray ma la isticmaalin ee ku kala la isticmaalay, inkastoo xeerka la isticmaalay afartii xeer. Waxaan ka hadlayaa afarta xeer ma aha, waxa weeye leesh halka waxa laga saaray aqalkii sare oo dhan ma gujiro. Waxay kale ka saareen kolka sharci uu baarlamaanku ansixiyo madaxweynaha saxiixa oo platin official lagu soo saaraa way ka saareen. Haddii ma garan aanu kolkaasi waxay ujeeddaday ka leeyihiin. Guddoomiye Cabdi Xaashi, xeerarkii afarta ahaa ee guddiga wadajirka ahi soo diyaariyey ayay leeyihiin waxa weeye kan hadda ka doodayna oo qaarkood bal ansixiyey? Waa sax, saasay leeyihiin. Laakiin waxa weeye nuqulkii lagu soo diyaariyey wax badan buu waday moogtahay. Kolka anigu waxaan sheegayaa waa kaa nuqulkaas waa layska tuuray, mid cusub baa la samaystay oo aqalkaa gaaru ah. Waxa weeye waxaan u arkaa anigu kolka aqalkan baynayna u baahnayn inuu la ansixiyo xeerarka, taasaa ka muuqata. Dabcan hadda laba xeer oo ka mida waa la ansixiyey, midna doodiisa ayaa socota, mid kalena waa loo fadhiyaa. Marka maxaad samaynaysaan idinku? Annagu waxaan samaynayna waa taan idiin soo qoray. Waxaan qabaa waxa weeye sidaa uma socon karto, shuruucda waa wada ansixinaa. Kolkaasi hadday ku talagaleen iyagu keligood inay ansixiyaan, waa arrin aniga u gaara kolka. Wax kalan ku odhanayaa ma jirto. Guddoomiye Cabdi Xaashi, waxaa la leeyahay markii hore labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanku guddiga iyagaa si wada jira u sameeyey, markii dambena waxaa heshiiskoodu ahaa in si wada jira looga doodo. Cidda ka cagajiiday ee diiday in fadhi wada jira doodan loogu qabto Cabdi Xaashi bay ahayd. Warka wax ka jira ma jiro. Waxa weeye waa sax, guddiga wada jirka waa wada sameeyey, laakiin guddigii wada jirka ahaa wixii uu soo diyaariyey oo dhan 70% waa la tuuray. Laakiin afarta xeer iyaga oo qoraal kale oo diyaarsadeen ku darsanaya ayay dooda geliyeen aqalka guddigii. Yacni waxa weeye aqalkii saroo dhan waa laga tuuray, kuma jiro kolka. Waa waxa iyagu gaar u wataan weeyatan. Ma kala hadashay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoonkiisa arrintan? Waa ka wada hadalnay mar hore, waanan u yeeray Maxamed Mursal aakhirkii imuu iman, aanu eed ma saariyo isaga, laakiin cid kalaa wada. Hadda doodii way socotaa sidaan haddaaya sheegayba, doorashadii way soo dhowdahay. Sidaan hadday wax usii socdaan, dalku xaggee u socdaa? Dalku waxaan rabaa anigu in shir wada jira oo dadka siyaasadda ku jira, dowla goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo xataa axsaabtan yani siyaasiyiintu dalaysu yimaado, shir wada jira la galo oo kolkaasi wax lagu heshiiyey doorasho nooca lagu heshiiyo in la galo lana wada fuliyo. Waxaan kuleeyahay hadda madaxweynuhu wuxuu ku baaqay yacni wuxuu la hadlay dowla goboleedyada, shir baa mudaysan oo madaxweynuhu taariikhdiisa iyo laga sugayo inuu sheego madashii lagu shiri lahaa. Kow kaasi hadduu socdo kolkaa kan hadda socda oo weliba la yidhina hal la hakiyo, ma garanayo wuxuu socdo. Guddoomiye, xeerarkan hadday ka soo gudbaan golaha shacabiga, soo idinka idiima imaan doonaan oo doodiina markaas kuma darsan kartaan? Adeena lagumana talagelinba, taladaba uguma jirno. Way ahayd in yacni sidii guddigii wada jirka usoo gudbiyey aqalkaa kaga doodo uu soo go-aamiyo uu kolkaa noo soo gudbiyo, laakiin meesha wuxuuba ka saaray aqalkii saraba ma ku jiro, dooda uguma jiro. Yacni inay noo soo gudbiyaan ba xataa fikirkooda kuma jiro. Waxaad tala u jeedisay amaba aad fartay guddiga doorashooyinka in xeerarkan aan la isticmaali karin doorashooyinka soo socda, guddiga arrintaas ma u gudbiseen oo ma kala hadasheen? Anigu qoraal saakaan qoray, sababta waxa weeye wayba galeen oo way ansixiyeen, waxay noo sheegeenna ma jiro, iyagaa iska galay. Kolka hadda annagu waxaan u aragnaa inay naga maarmeen oo iyagu waxay doonaan samaynayaan, taasina macquul maaha. Su-aal kale waxay leedahay Cabdi Xaashi, xeerarkan intii laga doodayeyba mudday soo socdeen oo hadda shalay baa waxaa la ansixiyey xeerkii kuraasta gobollada waqooyi, marka wuxuu ka caraysan yahay qaabka loo dhigay habka loo maamulayo doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi? Doodaas maxaad uga jawaabi lahayd? Waxba kama jirto, waxba kama jirto, ma danaya anigu, waxaas ma danayo. Waxase weeye aqalkii saraba meesha way ka saareen, waxay ahayd inay aakhirka noo soo gudbiyaan kolka iyagu ansixiyaan, waxay doonaan ansixiyaan, laakiin way ka saareen meesha.